hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa saakaasi rasmi ah kaararka aqoonsiga shaqaalaha dawladda ugu soo wareejisay madaxda laamaha dawladda ee gobolka Togdheer. Kaararkani ayaa sahlaya in lagu aqoonsado shaqaalaha dawladda ee ka hawlgala gobolka Togdheer. Madaxani oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleye iyo isuduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo ku dheeraaday muhiimadda ay kaararkani u leeyihiin shaqaalaha dawladda. In aynu kala gudoonno aqoonsigii shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland, aqoonsigana noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dawladdu oo kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeenna adeega u soo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaala dawladeeda, markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku hay, in askariga ama cidda intibaadeedii kala garan weyday ayaa shaqaalaha ayaa. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dawladdeennu kala gudoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc iyo kaga duwanayd shacabka caadiga adeega inoo soo doonta. Waxaad noqon doontaa qof shaqaale dawladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dawladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa hay-adda dawladnimada oo saad ogtihiin ciidanku diriiska uu xiran yahay ciidanku iyo astaanta qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dawladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara waxay noqon doonaan iyaguna mid hay-adda dawladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyey baa waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii uu lahaa iyo magaca uu lahaa oo sugan baynu maanta kala gudoomaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dawladda si wanaagsan. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleye oo ka waramay baahida shaqaalaha dawladdu ay u qabeen kaararkani. Waxaanu yidhi maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay ku soo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalaha. Runtii sida uu faahfaahiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladdu, faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarkan u leeyahay shaqaalaha wax badanna way ka caawin doonaa insha allah bidnillaahi baari. Oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dawladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa, ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dawladeed tagayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kale tagayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma dee qofka ID-ga sita wuxuu kaga duwan yahay qofka shaqaale ID-ga uu sitay. Runtii waa sumad caddaynaysa ama waa baadisooc caddaynaysa qofkaasi inuu ka tirsan yahay hay-ad ka tirsan hay-adaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ama wasaarad ka tirsan wasaaradaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, siina caddaynaysa weliba gobolka uu ka tirsan yahay. Marka runtii waxaan jecelahay in aaday isuduwayaashu ay gaarsiin doonaan. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Burco.